doorashada Kenya oo lagu wada dhawaan inay ka dhacdo waddankaasi guud ahaan ayaa waxa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay Soomaalida ku nool xaafada Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxana sidoo kale Soomaalidaasi ay ka hadleen cidda Islii yihiin way ku soo bixi kartaa kursiga degmada Kamukunji ee magaaladaasi Nairobi ee waddanka Kenya. Warbixinta warkaana Iqra Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa. Xilli maalmo kooban ay naga xigto 8 Agoosto oo ku beegan maalinta ay muwaadiniinta Kenyaanku u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u doortaan mas'uuliyiinta majaraha u qaban doonta maamulka dalka ayaa haatan waxaa guud ahaan badalka laga dareemayaa olole ballaaran oo ay siyaasiyiintu ku soo bandhigayaan qorshahooda hoggaamiyenimeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga degmada Kamukunji ee hoos tagta xaafadda Islii ayaa ololahoodii ugu waaweynaa waxa ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee degmada iyagoona kulamo gargaar ah la yeelanaya ganacsatada iyo dadka iyagu miisaanka ku leh xaafadda Islii iyagoona ka codsaday sidii ay ugu heli lahaayeen codadkooda. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan Studiyihiisa Nairobi ayaa mar uu u kurgalay arrinkani ayaa waxa uu su'aalo ku weydiiyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan shaqsiga ku habboon inuu ku guuleysto kursiga aqalka baarlamaanka ee degmada Kamukunji. Labada musharax ee ugu saameynta badan musharaxiinta Soomaalida oo kale ah Yuusuf Xasan Cabdi iyo Ibraahim Axmed Jooni. Doorashada hadda waxaan filayaa macnaha inuu ku guuleysanayo maartay mudanaha maartay Ibraahim Axmed Jooni. Sababtaan isleeyahay waxa way maartay waa nin maartay hadda maartay cusub oo maartay muddo badanna maartay dawladda ku soo dhex jiray saad ogtahay waa lawyer. Marka dadka hadda badanaa adduunka hadda la joogo waxa way doonayaan isbeddel doonayaan dadku isbeddel doon. Marka waxaan filayaa ninka waa nin dhalinyaro oo lawyer ah wax badanna dawladdu ku dhex jiray in wax badan u qabanaya kursigaas ayaan ugu guuleysanay 2012ka Ibraahim Axmed Jooni ayaan filayaa. Waxaan dhihi lahaa Kamukunji in loo doorto Yuusuf Xasan because Yuusuf Xasan Kamukunji wax badan oo qabtay Soomaalida aad u caawiyay iyo inta kale oo dadka kale ahba. Qaasatan waxaan isleeyahay Kamukunji inuu si weyn wax u qabto wadooyinka sida caafimaadka, ganacsiga. Waxaan rajaynayaa inuu caawiyo oo haddana caawi doono. Waxaan u rajaynayaa Soomaalida joogta Islii inay ugu codeeyaan ama codkooda ay siiyaan Yuusuf Xasan. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaa ka codsanayaa inay ugu codeeyaan Yuusuf Xasan kaas waa qof raay fiican, waa qof dadku ay doorteen. Waxaan rajaynayaa mar labaad inuu soo baxo iyo dadka la socdaba. Horta farda la isku haylo iskuma faashirantii labada nin waa Soomaaliya. Marka labadookii soo baxna waa taageersanaya labadaba. Waa soo dhaweynayaa labada midan midkii guuleystay. Magacaygu waa Maxamed Aadan Ganay oo runtii jooga xaafadda Islii qaasatan ee Soomaalidu u badan tahay. Runtii waxa fikradda oo doobashooyinka ay u hadlayaan TV-ga aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood shaqaalaha iyo qolwadeennada. Runtii haddii aragtidii aan fiisho xildhibaan ku soo bixi karo aan saadaaliyey haddaan fiisho waa Yuusuf Xasan Yuusuf Teena oo aan isdhahayo nin weyn oo si aada ugu bedeli doono isbeddelka xaafadda Islii qaasatan ee Soomaalidu ku badan tahay. Waayo waa nin aqoonyahana, waa nin siyaasada, waayo laanta afka Soomaaliga ee BBC ayuu kasoo shaqeeyey, meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey. Runtii waa nin aqoonyahana. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool qaasatan Soomaalida waxaan leeyahay Yuusuf Teena waa nin khibrad leh, waa nin runtii siyaasadda in badan kusoo dhex jibe, waa nin runtii da'ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba doorta ninka runtii oo wax hogaami kara waa ninka xoogaa da'ah oo wax walba ka danqanayo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban Yuusuf Teena doorta. Magacayda waa Maxamed Shariif, waxaan ku noolahay xaafadda Islii, waxaan taageersanahay Jooni, waxaana ku taageersanahay waa nin cusub oo jagada ku cusub. Marka xisbigana waa isbeddel doon, xisbiga waa inay xisbi cusuban hadduu soo galo waddanka waa inay asagana isbeddelkiisu la yimaada, laakiin haddii midkii hore lagu soo yar celiya sidii buu ahaanayaa. Wallaahi isku keenka Soomaaliyeed iyo horumarka, waayo waxaa la qaataa fikrad cusuban, lama qaata fikrad horaan la arkay. Hataa Yuusuf waan taageersanahay, Ilaahay khayr ha siiya, laakiin Jooni baan taageersanahay isagana. Arrintan muhiimka ee maxaan dhahay aad soo bandhigaysaan labada nin anigu yacno waxaan u arkaa Yuusuf maxaa yeelay dee hadda Islii oo kale waa maalin beri joona laydka soo ma aragtaan yaa
iyo maxaan ku dhahay wadooyinka oo kale iyo nidaamkii iyo inkastoo iyadana lagu eedeeyay xagga ammaanka laakiin ammaankana intaa uu ku dadaalahayay oo waxbuu ka qabtay waan dhihi karaa oo ayo waagii hore guriga hoostiisa dadka la iska qaban jiray laakiin hadda meelo khaasi iyo sida meelaha xunxun oo kale iyo weliba dhallinyarta kuwa oo nidaamka sida xun u jartay oo kale iyo lasii taagadgarsado oo ina ahayn nin khamiis qaba awal hore la iska qaban jiray oo masaajid ka soo baxay marka waan dhihi karaa dhinac kastaba tuugtii oo kale marka anigu yuusuf unbaan soomaalida odhan lahaa haddee gacanta ugu fiiqaynaa aad iyo aadna waad mahadsanta magacii waxaa la yidhahdaa cabduli maxamed cali waxaan taageersanahay yuusuf xasan waxqabadkiisa sababtoo isaga waan aragnay waakan wadooyinka waa noo dhisay laamiyada noo dhisay leerarka waa noo xiray tuugadii wixii dhici jirtay waxa waaye waa sukuuridka maasha allah marka waxaan taageersanahay yuusuf insha allah yuusuf waan aad qaadan doona insha allah isbedel cusub waa soo kordhinaa soo kordhinaa waan aaminsanahay sababta waxqabadkiisa aragnay marka nin cusub hadda waxba noo soo kordhimaayo inuu imaado nin cusub ninkii aan dhaqaanay oo wax noo qabtay aan codkusiinayna insha allah xildhibaan yuusuf oo isagu 7 sano ee ugu dambeysay aqalka baarlamaanka dalkani kenya u matalayay kursiga degmada kamakuuji ayaa waxa uu loolan adag kala kulmi doonaa musharaxiinta iyagu isu soo taagay xilka uu ugu horeeyo ibraahim axmed jooni haddaba la arki doonee mas-uulka ku guuleysta kursiga xildhibaanimo ee kamakuuji ee xaafadda isli Iqra Cabdi Axmed, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi, Kenya.